madaxweynaha somaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo ku-xigeenkiisa iyo marwada koowaad ee madaxweynaha ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada somaliland, waxaana sidoo kale ay ka hadleen xuskii 18 May oo loo beddelay in dhirayn la sameeyo. Faisal Yuusuf Kacaan oo ku sugan Hargeysa ayaa warbixintaasi inoo soo diray. Axmed maxamed maxamuud siilaanyo madaxweynaha somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xuska 18 May oo sanadkan si rasmi ah xukuumaddiisa ugu dhawaaqday inay joojiyeen oo loo beddelay gurmadka abaaraha dadka tabaalaysan ee ku nool gobollada Soomaaliland sidii gurmad loogu fidin lahaa qarashaadkii ku bixi lahaa xuska 18 May. Waxaa kaloo idmaa saxaafadda la hadashay marwada madaxweynaha Soomaaliland Aamina Xaaji Maxamuud Shirte iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo iyaguna si wadajir ah uga hadlay 18 May iyo weliba sanadka si loogu beddelay xuskaasi in dadka abaaruhu ay saameeyeen lagu caawiyo dhaqaalihii ku bixi lahaa xuska 18 May. Madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo marwada waxaa dhaladoodii ka mid ahaa mudanayaal iyo marwooyin. Xuska maalinta qaranimada Soomaaliland waa mid ku weyn quluubteenna, mana jirto hawa yaraatee id wadin karta. Hase yeeshee dabaaldeggii iyo damashaadkii 18 May 2017 waxaan u beddelay inaan doorkan dareen la wadaagno isla markaana daryeelno dadkeena abaaruhu tabaalayeen. Sidaa darteed waxaan ugu baqayaa shacabweynaha Soomaaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan inay si xilkasnimo leh, xamaasad iyo xasanaad raadis leh uga qayb qaataan qaran ururinta ballaadhan ee guddida 18 May aan u magacaabay sameeyaan maalmaha qaran 18 May ilaa 26 June iyo maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka qaran ururinta waxaa looga gol leeyahay si aynu dadkeenna uga caawino mashaariic waaweyn oo ay kaga soo kabtaan abaaraha aafeeyey, dhinaca kalena ka hortaga u noqon karta abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay waa inaanu istaagelnaa, aan isku tashanaa, ilaahna tala saarnaa, eelna uma qodna, cidna uma maqla. Ugu dambeyn waxaana la gudboon ummadahan inaynu mideyno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna isla markaa aynu isu naxariisanno si eebbana inoogu naxariisto. Waxaan marka hore u mahadnaqay ilaahay baan u mahadnaqaynaa inoo shubay raxmaadka eebbe oo abaartii kulayd inaga jabiyey, iyadoo aad saa la socotaan dalka intiisa badan roobabka ay gaadheen, waxaan odhan karaa 80% iyo wax ka badan ay deegaanadu roobabka heleen oo wanaagsan lagu qabuusan la helay. Abaartu si runtii ay naga tagtay riiq aada u dheer oo waqtina sii haysanaysa. Waxaan aada u faraxsanahay oo halkan ka hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland dibadii guud meel u joogaba. Waxaan ku hambalyeynayaa sidii wacnayd ay isku taakulaynay ama aan u taakulaynay dadkeenii dhibaataysnaa abaartu ay halakaysay, hadday tahay ganacsato, hadday tahay qurbo joog, hadday tahay madaxda kala duwan ee qaranka ee ku tabaruqay in maarata kharash ku bixiyey sidii loo taakulayn lahaa dadkooda. Faisal Yuusuf Kacaan, wararka fixan Cable TV, magaalada Hargeysa.